horeysa ummada Soomaaliyeed meel kasta joogto een gabaygan wax ka hadlaya een madaxweynaha haysta Soomaalida gibi ahaanteedba runtii een waxa jira een saameyn aad u farabadan een waxyaabo farabadan oo dalkeenu hooyo iyo hibe iyo ayaanu lahaa oo dhulka ka guuraya jira een haday xigmad tahay haday maamulis tahay haday een tahay een dhir iyo online intifaacsado waxyaabahaas oo dhan oo ka guuray dhulka marka gabayga waxa soo dhanayaan kaga hadlaya sida tan uu bilaabmay duca jeexa daba dhilifka iyo deerka iyo wooga gidigii daliil gabay baryahan daa hamaan furine bal durdurta waan duubi jiray sheekatiidadan hal dihnaantii laga laastay baan dararta leeyahay dhul dureemadii guurtay baan daa jirayahay dufan iyo dux laga laafay baan doona leeyahay meel doogu ka ilaaday baan daaya leeyahay ma daryeelada la nugu ridaan dabagal leeyahay ceelkoo dacdoodaan wadaan dooji leeyahay damiirkii halaaban qalbiga soo deg leeyahay waa duni dareenkii ka lumay damaca fiicnaaye iladaya ninkii doqona waa daadka hoos maray afartaa daliilkayga iyo gabayo deyrkoode afar kalena aan daadiyo maanka daah fure bal dhegaysta waan daari jiray maanse dur xira madaxnimo raggii loo dirsaa door ma keenaane khayraad raggii loo dalbaa dalag ma soo qore dacaam qudis raggii loo diraa dalag ma beeraana dan yar iyo miskiinkeena degan maba daneeyaane dakhli waxay helaan bay cunaan daanka kii gale ee haystaalinina meel cidaa dacas naloo dhigaa bulshayahay digniin dhaba haddaan idin dareen siiyo digir beerataa iyo wax kale diqadiqaysaada bal dabeeci soo saar mudaad dabad ku laalayd diin habaabintay soo wadiyo yurubta duulaanka daaqadaha ka xidho dubcadayaanu kuu dadin ha ku dayan inaan kuu dirgaxan kulana diifoobin kulana diifoobin ha dabeecad guurina bulshooy yaana doorsamina ha dareen habaabina bulshooy dookhu yulumine afartaa dardaarkii dadkiiyo tiirna xaygiidha afar kalena aan duudsiyo dooda soo xidha aan duceeyo dacarmaristii un digriyaya qoloqolaalow naga dawee deeqsi baa tahaye eebow dadkana noo hadee deeqsi baa tahaye eebow dalkana noo nimcee deeqsi baa tahaye soomaalidaa dabacsan iyo duudka nabigeenna hadaf durugsan eebow ka yeel deeqsi baa tahay ducaynaya allownu ajiib deeqsi baa tahay